فارح معلن كي سياس كله بالكيلو كي يعني ده كم مجا عفارح معلن كتشوجا مرة تشل أي دكار ناشنال أي دي كي قاتي وحنو شاكا إن ناشنال أي دي كي لقيش في علن دون إن ناشنال أي دي كي أنا سياس دون كان عصير ده يبلد نذا إيمان تسلي هين وات كتشوجي دون ثانا إن كتشوجي إن كي يان كي ما أنت أسلي هين فارح معلن كور كان أنا إن فارح معلن كت إن كت فاكر بسم الله الرحمن الرحيم كل وانا أحسن كسر دوا ده برنامج كنا ربك هذا الغضب كم واحد إنه كوي جدنا xildhibaanka degmada dadab ee gobolka qoyi bari gaar ahaan countyga Garissa mudane xildhibaan faarax macallin maxamed faarax dawaare ayaa maalmihii ugu dambeeyay saxaafada si weyn uga dhaxmuuqday hadalhayntiisu isla markaasina waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo arintaas iyagana laftoodu si weyn markaas u qaada dhigay waxaan jecelahay balan aan arintaas ka hadalno isla markaasina xildhibaan faarax macallin oo khaladaad aad u waaweyn laga galay aan markaas baldul istaagnay waxa ay la joogay saaxiibkay Cabdishakuur Cabdishakuur soo dhaw حدوان فارم علن وسياسي أد عانوا جيس كافريكا وسياسي أد عانوا جاسومالي ده هذا وسياسي عن كا وضد كينيا وطبعا وخلال كل الدول إن بدك سوق قبطي وحد شراء هذا اللب رهب برشة فيرال كان نقضي وسوي اللوق هذا دقي محيطه أرنت فارح الوهاز بسم الله الرحمن الرحيم نور هات وضمان سنتهاي انت انا وطاقين هذا الكاس فارم علن دوارة هرتا سومالي ده waa dadka caanka ah ee Soomaalida ee siyaasinta Soomaalida ayuu ku jiraa waana dadka hadalka aan la gabanin ee hadalka sida uu yahay u sheega ee cabsina lagu ma yaqaano ee waana xilbaan muddo aad u dheer dalkan Kenya ma aragtay xilal kala duwan ka soo qabtay afayanka hore ee baarlamaanka Kenya soo maray waa shakhsi markuu hadlayo goobaha fagaarayaasha ka hadlayo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dadnimada Soomaalinimada aad ugu dhiri kaliya oo dhalinyarta Soomaalida ma aragtay maxan kuraday aad u in baawar garaya waa shakhsi xildhibaanada Kenya ee Soomaalida aad uga duwan ee maxan kuraday oo Soomaalinimadiisa aan qarsanin ee isoo Kenyana oo Kenya u dhashay oo ma aragtay uu yahay deegaankiisa Kenya oo maashu uu magac iyo mansab ku leeyahay Kenya tahay hadana Soomaalinimadiisa ma qarsado wuxuu scholarship siyaa gobolada Soomaalida oo ay ka kooban tahay gobol uu scholarship ka bixinayn ma jiro dhalinyarada ka soo jeeda Soomaaliland baa ugu badan scholarship ku bixiyay raggii scholarship ka bixiyay baa hadda xilal haya oo ma aragtay Soomaaliland xilal ka haya Soomaaliya xilal ka haya marka waa shakhsi Soomaalinimadu aad ugu weyn dadka Soomaaliyeen wax noqdaana jecel marka intaas barkan kaga imaado ma aragtay maxaan ku raadaa faarax macallin wuxuu diidana waa shakhsiyaadka ma aragtay diidmadiisu ayna gagabashada ku jirin wuxuu diidaa waa diiday si cad buu u sheegayaa waxaas u diiday wax walba oo Soomaali wax ugu nasab ka Soomaaliyeed wax u dhimayana uu ka soo horjeedsadaa oo si cad buu uga soo horjeedsadaa intaa markaan ka nimaadno ma aragtay hadalka maalmihii dhaweeyay ma aragtay la soo jarjaray goob wuxuu ka hadlayay boog maaragtay bandhag buugeed buu ka hadlayay oo boog la dhaho maaragtay garsoor bandhagiisii buu ka hadlayay hadalkii Soomaali baa intay qaaday oo soo jarjartay oo siyaabo kale soo yidhiheen oo macno kale u yeeleen ayay baraha bulshada soo geliyeen intay weliba soo turjumeen Soomaali buu hadalku ahaa marka hadalka weeyaan hadalka viralka noqday maaragtay baraha bulshada aadka lagu wareejinayo ee faarax macallin maaragtay lagu mucaarad iyo lagu dhaliilayo hadalkaasina waa hadal lay dhidgareeyay weeyaan hadal faarax macallin yiri ma dad Soomaaliya oo dara gaar leh oo maaragtay deegaano gaar ka soo jeeda oo siyaasadda maaragtay maanta Soomaaliya socota iyagu si kale inay wax u dhigaan raba ayaa maaragtay hadalkaas banaanka keenay dad reer Soomaaliland ah ayayna ahaayeen maaragtay dadka hadalka keenay oo maaragtay banaanka keenay maaragtay soo dhidgareeyay oo maaragtay faarax macallin hadalkiisaas jarjaray kuwa badan oo Soomaaliya oo maanta ganacsi ku leh faarax macallin waa shakhsiyaadka ugu fara badan ee maaragtay suurto geliyay inuu maaragtay Kenya ganacsi lagu haysto sharciyo laga qaato maaragtay dad Soomaaliyeed oo maanta faarax macallin ku dhigan oo maanta faarax macallin hadalkiisa jarjaray hadaynu ID-gooda maaragtay ID card-ka ay wataan hadan dib u baadno dhamaan national ID-ga wataan dadab bay ku qorayeen xotiyaas ka soo wada galeen dadaabi ku qoran yihiin maanta waxay soo haystaan inay kenyan yihiin oo faarax macallin halka kula tartami karaan oo halkan kula challenge gareen karaan waa ninkay sababtiisa ay dhiiga ku qaateen ay kenyanka ku noqdeen marka dadka Soomaaliyeed ee nooca u dhaqmaya kama fikirayaan maaragtay faarax macallin waxa uu muuqday waxay ka fikirayaan
وحي الصومالي سو بربري دلك الصومالي ما عنده صوت إني أفرت السنة وبربرسي هو قبيلة عدي فدي قبيلة جاهد يو فكرة يعني فارح مع لسه هل كيس وهل كاو كسر رجاء هو الصومالي الصومالي لماذا أنا عاد قوي وحكينا يلا حتو وما رك فارح مع لين عادون الله هني عابون الله هن الله سمعينا والصومالي لماذا الصومالي أنا هان ويان الصومالي هم يودي الصومالي ما رتاي حد قاعد ويان وحلو حقني مركز دتك نوع عاس ما اللي يرى المركز تشنزي كيان كاه بنام بحيد الصمينة هالك فارع مع العدة خلاص أفنسي سيم واحد كود دوا سومالي بقولك بس عشان يستقال وسوماليها مع على وحنا نقول نكون ميديا وقيبي أوربعين تكية جارسية وعدد سومالي أو هالك نشوف أو ناشنال أي دي جاي وطننا ما ركت محن كرة داي 2000 قارقود حتى قاتين 2000 كي أو 2000 كي بيعكر يقعدتها وضل كين يقعدتك سقلي من شرع جاي كين يكون جوار حتى وصل صحين وسكرشن وقات دتك ويان دتك ما انت مارت العاب بحين مارت حتى وقيبي وربعين تكين مارت ناشنال نيشن تي في يو سيتيزن يا دتك وقيبي ودت صومالي ويان وجيسيما يسي واحد ولا جارسي مرك ادو داوتي حتى واحد قادنسا واحد سو مارت ان واحد قادنسا انه قلدها لكن وا واحد لا يديد غريي او ترجمان قلدن لا ساري او سي قلدن لو يري دد صومالي ايانا برنامج كا سمينيا حداي كوان تومي وايان واحد سمينيا فارح معلن كين اسغا اسكلي بالكيلو كيان دد كان مغا فارح معلن كو جوغا مارت شلي اي دي كار ناشونال اي دي كين يقاتاي وحنو شاكل إن ناشنال ليدي كينيا لقيسوا علين دون إن ناشنال ليدي كينيا نسيه زين دون كان عصير ذي يبلد نذا إيمان تسليه هين وات كجوي دون ثانا إن كجوي إن كينيا كي إيمان تسليه هين فارح مع الانكار كان أنا إن فارح مع الانكد إن كده فاكر مركا وحنو شاكل وحنو لجدا نن مرتيا ومرتني ما دي سي أنا ما ركتم حن كرة ضايع سي إذا بلو كجوي Somalia da waxa weeyaan Nairobi iyo Kenya wa meesha kaliya ee dad Soomaaliyeed si nabad ku joogan ayna maartay qabiil lagu joogin oo maartay kala badnaan lagu joogin kaliya qofka Soomaaliga Soomaalnimada lagu xirmaa ID ga inuu qaato Kenya noqdana waa laga la shaqeeyaa waliba waay laga la shaqeeyaa Faarax Macallin iyo inta lamid ka xildhibaanada Kenya ka ee wasiirada ka ee Soomaalida ee maartay Hayb Naciib ka maanta Faarax Macallin loo waxaynaa kan soo jeeda ayaa maartay ka shaqeeyay inay Soomaalida halkan deegan ku hesho meel waxaan ognahay dadka Soomaali qaxootay ku joogaano qoyska Soomaalida halka uu badan dadka ka soo tarxeelan qoyska Soomaalida halka qaxootay ugu badnaa ayaa dadka ka soo tarxeela waa meel Afrika ku taala oo aan dad Soomaali dhan garanayso halkan ruux Soomaali ah oo Soomaalnimadiisa lagu cabriyo ma jirto hadii se laga waan toobi waayo oo laga dib looga noqon waayo fikradaha qaldan iyo maartay cunsurinimada qofkii soo dhaweeyay loo dhaqmayo wallahi waxay maanaysa international id ga suuq dhex isla iska qaado in la in maartay maxan ku radaayay in Soomaaliya iska dajiyo cid faarax macallin maartay maxaad uga dajisay dhig karto kenyaanana ma jiri doonto sababta faarax macallin saga iska leh waa deegaankiisi waa dalkiisi marti kuma aha marka ninka martida ee martida ee daran noqdo waxay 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 kalifaysaa inta la la ficiltamo in wuxuu rabo la la sameeyo waayo kuwa saasad leedahay waa shakhsiyaadka ku hawlan ceebaynta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed ee maanta lacagaha ku bixinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed iyagoo hayb ahaan u fiirinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed ee lacag ku bixiyaan inay suuro xumeeyaan oo dalkoodii ka hor keenaan iyo shacabkoodii shacabka Kenyaanka inay turjumaan qaldan siyaan isku dayaya waa kuwa kuwan ka hadlaya maantana hantida iyo lacagaha iyo dabaqyada kula Nairobi isli kula hantiyaha iyo lacagaha idin shan yihiin yaa la idin ka rari wallahi oo Kenya la idin ka tarxeeyay laakiin Faarax Macallin waxaan ognahay siyaasadda Kenya meeshu ka joogo maxaa lagaga goyn karaa qof ama Hargeysa ka soo hanjabay ama meel kale ka soo hanjabay ama halkanba jooga maaragtay inuu yiraahdo maaragtay faarax uu problem kan beenabuurka laga sameeyay hadda uu ku digto maxay muujinaysaa Hargeysadaas ku keenay maanta waxaan arkay nin shan jeer inta tartamay shan jeer ba ku dhacay magaalada soo ku dhashay oo weligi tartan ku guuleysanin oo Faarax Macallin haysto oo la dhaho Faisal Cali Waraab ninka aan koolka yar watay Soomaaliland jooga ay gudoomiye xisbiga cid ما قدم يحسب يعيد بس مس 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 كل مية فين يا أرض يا كل مية قدامنا أنا وقعنا أنا وياه كاسو هرجيسة كاسو نقلب أنا كي كاسو هنجبي نقف هرجيسة كاسو هاللي أما نقف ملك على كاسو هاللي فارح معلم وحبك ما قاعد كرو إسك هاللو إني إجران لنا سوابتوا
هرجيسة هذا أنا وما نجوي إن نك فيصل على الورابي هرجيسة وما نجوي إنه هرجيسة سمر كجوجو ده جرو كشيء وجوجا فارح معلن نيروي وهرجيسة وا استك اسكالي مركا عدة سو هنجوي سه يا عدة سلو حبات كقاعدة كرتها عدة وحكة قاعدة كرت فارح معلن مجرته ودن كان كما هن فارح معلن يا أنت لميت كا كما هن مرت كما iyaga mulkiilyalka wadankan xaaladii soo maray iyo halganadii soo maray Soomaalidu waxay kaga qorantahay baaldaaba kaga qorantahay afgambiyeedii wadanka kasoo dhacay dadkii ka badbaadiyay Soomaaliya Faarax Macallin adeerkiibuu ah halyeeyadii wadankan soo maray Faarax Macallin ayay in la mid ahay marka baaldaaba ugu qoran yihiin Kenyaanka ee dunida Kenya Faarax marka aan ognahay Soomaalida inuu mar walba xaq garab istaago haddii laga dulman yahay u heeliyo haddii tabar yar ee ardayda Soomaaliya gacan siiyo Soomaali qadiyadeeda mar walba ka hadla xidii ku soo duuleysana mar walba maartay Soomaalida la saftan xukumadeen Soomaalida Faarax Macallin hadda dadka Hargeysa Faarax Macallin uga soo hanjabaya Faarax Macallin wuxuu ahaa shaqsigii koobaad ee Soomaaliyeed intuu Hargeysa ka dego isagoo madax ah intuu Hargeysa ka dego soo qaada intaas oo maartay arday soo qaado scholarship isagoo jeebkiisa ka bixiya جهودنا كمان مانن، دولتنا كنا كمان مانن، سوالي كنا كمان مان. شخص يجي كوبايد يشوفه مسؤول أو جاك سرقة هي، هو دولت مثلي. فين برلمان كينيا؟ فين كبرلمان كينيا؟ أنتوا هرجيسة كده كو، سوام رولي بقبل الله سومالي لان تقوها. كأبسنن. ما أنت واحد كيان أي مارك تمحم كرة داي هنا سومالي لان يو مارك تدش تنا جار له. أي ما أنت صورة حميان. وحويان ور سومالي أي سومالي بينون هاي نجا أحمر إسكحنا. وأنت واحد الوحيد. أنت هرت أي واحد الوحيد دفار مع الوينتاس. قف والبقى الصومالي وديرك الصومالي كوي لنا. وحوله هي أحمارة صومالي بيسكحت. أحمارة. صومالي بيسكحت. صومالي ده وقويس ككلية مارت أفريكانا. الدلال أنت عليه كلا دجا. إسكويسر. صومالي ده إسكويسر. وإسكو مجا. وإسكو لوقت. وإسكو دين إسكويسر بنا. مارك قف أن الإسر هين. أن لافه هين. أن الدين هين. قف كصومالي جاي ما أنت ربعين وصومالي كجدو. صومالي نكاس النجح حاجة. أقلية مارك سليم كي ما قلقي مارك فارح مع اللي واحد كلية لواي استحويان سومالي إنك أحماري يوتيوبيان اسكحقني إنك سومالي سلاح داني هي إنك عمي كل جروس بلو دقايا هو سانو دقانو محاد قولي هذا هاي سومالي أو تاقير سادو نوغو تاقير لا داي أحمار جعيلك فرد انت لواي استوان تس واح كلو فارح مع اللي واي استا هذا كان سومالي ده ما عند مارته وحش الشجع واي استا نورته مجرى نورو مركا ده كاسنا حنا لنا إلهي مجرى كايدين سوي عليه إلهي وراك فارح مع اللي نودين سمي هذا نص مركا أقدا ده هي عذرك فارح مع اللي نقوم الدولين فارح مع اللي مارته معن كرة ده ما حسوق فارح مع اللي مارته سومالي مارته قريب كمان هن كل يحوك هالله من نص سومالي ده جعلك سومالي هرجيسين يقول ستوج عليه قروين يقول ستوج عليه مقدشين يقول ستوج عليه سدا جارس وج عليه يعني يقول ست أيوة وج عليه ما لها سومالي وسومالي ده يقول ست سيسكم يدون أوجه الله مركا هذا العدد وحياة فربنا بكان تذكر سومالي رونت ما جعل runta walaan naciib runta Soomaalidu way naciibtahay dadka caalamka lana warmay laakiin dadka Soomaali baan aqaan Soomaalidu sidaa runta way jeceshahay way naciibtahay een oo ruuxi isagoo maaragtay wixii inuu run yahay hadana u dhibsanaya qofka Hargeysa jooga oo ogyahay ahmar injir leeyin inuu ka jecelan dadka Soomaaliyeed uuna ka xigin sababta Hargeysa marka soo dhaqaaqo ulaas aanood yimaado habirirti ugu imaanaya markuu garow yimaadana habirirti dadib ugu tagaya muqdisho markuu tagana abtigi ugu imaanaya marka markuu goondhar tago ama beher dheer tago de waxa laga yaabaa beher dheer inta uu soo gaarin har markuu yimaado yu faratagtag bilaabaya iyo maaragta meel uu socdo garan waay oo abtina ma ahan adeer ka qaadi karaan marka faarax hal dadkaas een faarax macallin dalkaas la dalama faarax macallin xuquuq u leeyahay horta ku fadhiya meeshan wuxuu kenyaanka kala baray dadkii sidana ay soo doorteen way halkan rabitaan dadkiisa ku jooga kenyaana waa dal la wada leeyahay oo nin walba wuxuu ka imaadaa degmiyo tuulo ka imaadaa degmiyo tuuladiisa ba halkan ku fadhiya waxaana jira sharci iyo dastuur kala dambeyn ba kenya ka jirta wixii qabiilkiya waan ka xog badnaa ma jiro shacabka soomaaliyeed ee kenya degan ayuu matala faarax macallin wuxuu xildhibaan u yahay shacabka soomaaliyeed ee kenya degan ee kenyaankeena way jecel yihiin waxaan sameynayaa waa dadka dulsaarta ee martida ah ee dulsaarta ku ah Soomaalida Kenya ayaa horta waxaan sameynayaa kuwa saday ka waan toobi waayana Faarax Macallin waxba kama qaadayaan iyaga dhibaato lagu wada ku raadsanayaa aad baa maasan tahay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa intaas aan ku soo gabagabeynayna qodobkan intaan mar kale kulmi doono xaq u ha guleysto Faarax Macallinna waxyaabahaas maaragtay baan abuurkeed laga sameeyay waan rajaynayaa in laga waan toobi doono tan iyo kulan dambe nabadgelyo